بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقاء محاكم برايا لنا سيد فرتي أنا قرني أنا رب الجبير لهين وأنا قرحن لهين مرة لو أردت فرتي أنا وحكب الجسر ريق أردت أنا وحكب الجسر أما ويدا أردت أنا وحكب الجسر وأنا حيلة الدرسة سي أمرك أو حيلة الدرسة وحاور إمانة سأريق أردت الشالان دير عمان كان برشا الأف مرنا إنا وحكب الدرسة سي أمرك أريق أو حيلة الدرسة وحا إمانة زهرتيسة كدمنا كليك باطينة أو لنا عبد الجحة موسكاية adoo aan sii dayn baa hore usu soconaysaa goorta intii aragtay aa xulato waa haylad garayso waa sii daynaysaa haylad sababtu leeya waa arkaa harbaa saarmaya waxaa rabnaa tusaale ahaan ciwaankii in aan farti waaweyno maadaama ciwaankii yahay si aa farti u weynayso marka waxaad dooranaysaa waxa imaanaysaa meeshan aad ku qoran tahay tirada ku qoran tahay ballaada yar ku hor taalla taabo oo kiligsi kadibna intaa aragtay ka dhici maato tusaale ahaan labaatan toona hadii aad rabto farti inaad janjeeriso waxaad samaynaysaa marka haylad garay haylad garayndu waa barannay horey mow kadibna adoo aan sii dayn soo kaxay hadeef sii daa marka kadib waxaad imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay ay ay markaa taabato farti way isbedelaysaa dhinacina ay ujeedtaa taa aragtada haddii aad mar laba taabato sidii hore kusoo noqonaysaa ama waxaad samayn kartaa inaad taabato control i control i ayd waa itaali farti waa janjeersanaysa toona haddii aad rabto ciwaanka inaad hoos ka xariirdo waa la mid haylad garee marka hore kadibna waxaa timaadaa meesha ay ku qoran tahay u se ku dhufo waa kaa haddii aragto inaad ka qaadana waa la mid waxaad samayn kartaa control u u waa underline way control u sidoo kale ciwaanka waxaa rabnaa inaan dhexda keenna hadeer gees buu yaallaa si aad dhexda u keento marka hore haylad garay kadibna waxaa timaadaa halkan ma dhexda taabo haddii aad rabto inaad midigaa midigtana geeskaa midig taabo haddii aad rabto inaad rayadka hore kusoo celiso halkaa geeskaa taabansa dhexda u keenayna si aad farta midabkeeda u bedesho waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay eeda kadibna waxaa taabansaa ballaadha yare hortaada kadibna midabkii ay rabtay waa ka dooranaysaa haddeer annaga waxaa rabnaa midabka casaankaa haddii aad rabto ereyga sakariya inu xoogaa uu ka muuqdo ereyada kale adoo aan farti weyneyn waxaa samayn kartaa inaad taabato marka haylad garayso kadib b ama waxaad dhigi kartaa control b sakariye maadaama erey khaldan uu yahay oo z aan alfabeetada soomaaliga aanay jirin waxaan rabaa inaan xariiq dhexda ka mariyo si aan u muujiyo inuu khaldan yahay marka hore waa haylad garaynaysaa goorta haylad garayso waxaa imaanta meesha ay ku qoran tahay a b c oo dhexdana xariiqda ka marsan tahay aan soo kono marka intii aan barannay annagoo ereyga video isticmaalayna tusaale ahaan waxaad samaynaysaa marka hore haylad garay ereyga waxaa rabtaa inaad farta xoogaa aa madoobeyso b baad taabanaysaa ama control b waxaa rabtaa farta inaad janjeeriso i baad dhahaysaa ama control i waxaa rabtaa inaad hoos ka xariidno u daasaa taabanaysaa ama control u waxaa rabtaa inaad farti wax ka bedesho eedaasoo hor imaanaysaa kadibna midabkii aad rabtay baa ka dhigaysaa kadib markaa wax ka bedesho si aan hore usoo sheegnaba waxaad dhahaysaa sefire si aan u sefireyna waa control s ha ilaawin control iyo s